waxa maanta magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cirsi Cali Haaji Xasan iyo musharax madaxweyne ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Ciiro waxa si ballaaran u soo dhaweeyay gabi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada burco waxaana lagaga hortagay duuladka magaalada burco qoyta oo dhacday duuladka magaalada burco gaar ahaan 25 km ugu dambeyntii waxa goob fagaaraha kala hadleen dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay hadalladoodii waxaan ku soo dhaweynaynaa waftigii aynu sugaynay ee musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo gudoomiyaha xisbiga mudane Cirsi Cali Haaji Xasan wayna soo gaadheen. Waxaynu doonaynaa inaynu khudbadooda si fiican u dhagaysanno xilli kululla waynu joognaa. anigu soo dhaweyntuun baan ku soo dhaweynayaa gobolka. Ilaahay baa mahadleh, waanu ku faraxsannahay inaanu maanta burco nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer, gaar ahaan magaalada burco, sida la yaab kale noo soo dhaweyseen. Annaga waxay nooga dhigan tahay soo dhaweyntiinnu inay fariin tahay. Fariintuna waxa weeye, burco way midowday, burco way midowday, shuushow bax walaalayaal. Waxaa kaloo mahadnaqayaa intaanan hadalka bilaabin ciidanka ammaanka ama ciidanka baliiska sida wanaagsan ay amniga u sugeen, dadkana ay u ilaalinayaan iyaga iyo madaxdoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, xukuumadda madaxweyne Muuse waxay u muuqataa inay ku fashilantay hoggaamintii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si ay fashilkeeda u qariso oo indhaha dadka uga indha saabto, waxay bilowday qalalaasan siyaasadeed. Yaa meel kasta ay joogaan ciidamada Soomaaliland, ciidamada Soomaaliland waa ciidanka adduunka ugu mushaharka yar uguna adkaysi badan duruufaha kala duwan, waanu idiin ognahay. Waxaa mudan tihiin iyo halka nagaga taalayba waa ognahay, qaranka halkaa ugu jirtaana waa ognahay. Waana idiin abaal gudi doonaayo, waxaan idinku abaal gudaynaa. Abaalkiina ma wada gudi karo, laakiinse waxaan idinku abaal gudaynaa inaannu isku dayno. Waxa aad mudan tihiin dowladda wadaniga dhalan doontaana insha allahu tacaala waxay idin siin doontaa ahamiyadda koowaad, sidii musharaxu madaxweynuhu ballan qaaday kal hore kuna qoran barnaamijka xisbiga. Waxaa la kordhin doonaa mushaharkooda 250 boqolkiiba hal insha allahu tacaala, halka ay xukuumadda Muuse awoodi weyday 4 sannadood oo lasoo dhaafay inay mushaharka u kordhiso. 4 sannadood oo lasoo dhaafay xukuumadda Muuse way awoodi weyday inay mushaharka ciidamada kala duwan u kordhiso. Weliba intaa waanu ku qaylinaynay, kor iyo hoosba waanu la hadalnay, miidiya aanu kala hadalnay. Hadduu yahay musharaxa madaxweyne iyo hadduu yahay madaxa xisbiga kala duwan iyo haddayin baarlamaanka, dhammaan way ka hadleen. Maantana waxaan mar labaad baaq u soo jeedinaynaa xubnaha baarlamaanka ee mucaaradku majoritiga yahay iyo kuwa kale ee kulmiyaba haddii ay muwaadiniin ciidamada u tureeya yihiin, waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidamada hoos u eegaan, mushaarka u kordhiyaan, duruuftooda eegaan, bajetka horyaal ama miisaaniyadda hortaalla ee iminka golaha hortaalla in mudnaan laga siiyo ciidamada qaranka. Waa ognahay in badan iyadoo lala hadlayay 200% loo kordhiyey. Waxaanu salaanahay kuma fila hoos u eega xilka, waxaan u dhaafayaa baarlamaanka. Wa Cabdi Amin Cabdillaahi, telefishinka caalamiga Star, burco. Hadal
او هدل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كدر سو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان